waalidiinta dhalay wiilkan ayaa warbaahinta dalka Kenya u sheegay in wiilkoodu uu xanuunsaday maalmo ka hor kadib markii uu naqaska ku istaagay kadib aabaha dhalay bukaanka oo lagu magacaabo James iyo sidoo kale hooyadii ayaa ula cararay xarun caafimaad oo ku taala deegaanka Kiritiki halkaas oo dhaqtar ku yaala oo kula tacaalayay xaaladiisa caafimaad waxa markii dambe loo gudbiyay isbitaal kale oo xaaladiisa caafimaad wax lagaga qabanayo waxana la geeyay isbitaalka guud ee deegaanka uu ku nool yahay halkaas oo la jeexiyay sariirta bukaan chiefka waalidiinta dhalay bukaanka ayaa habeenimadii iskaga hoyday aabaha dhalay wiilka oo lagu magacaabo James ayaa markii uu dib ugu soo laabtay wiilkiisa isla markaasina weegay sariirta uu wiilkiisu jiifay waxa uu arkay wiilkiisu isagoona jiifin halkii uu kaga tagay waxaan ka raadiyay dhammaan boqolalka isbitaalka balse imey suura gelin inaan helo qof ka mid ah dadkii bukaanada ahaa ee agtiisa jiifay ayaa u sheegay in wiilkiisii la qaaday waxa uu aaminay in wiilkiisu geeriyooday waxaana uu yiri waxaan dib ugu laabtay tuuladii si aan dadkii ugu wargeliyo in wiilkaygii uu geeriyooday dadka deriska ayaa sameeyay guddi ka shaqayn doonta aaska wiilkiisa qoysaskii uu ninkani ka soo jeeday ayaa diyaariyay lacag dhan $500,000 taas oo lagaga qayb qaadanaya aaska wiilka la sheegay in uu geeriyooday qaar ka mid ah ehelada oo uu ku jiro aabaha wiilka dhalay ayaa dib ugu soo laabtay isbitaalka si ay u soo bixiyaan lacagta isbitaalka waxayna tageen qaybta lagu bixiyo qarashka isbitaalka waxayna sheegeen in wiilkoodu uu geeriyooday isla markaasina ay rabaan inay ogaadaan lacagta lagu leeyahay isla markaasina waxa wiilkooda laga raadiyay halka lagu kaydiyo dadka ku dhinta isbitaalka ama faylasha lagu qoro magacyada dadka geeriyooday balse nasiib darro waa laga waayay qofkii joogay xafiiska lacagta waxa uu la tashi ula tagay dhakhaatiirtii kale ee isbitaalka joogtay balse markii uu nagu soo laabtay waxa uu noo sheegay in bukaanku uu nool yahay isla markaasina aanu dhiman James oo ahaa aabaha dhalay wiilka la sheegay in uu geeriyooday iyo sidoo kale qoysaskuna waxa ay tageen qolka loogu sheegay inuu wiilkoodu joogo waxayna arkeen inuu badqabo wiilkoodu agaasimaha isbitaalka oo la hadlay warbaahinta dalka Kenya ayaa sheegay in odaga dhalay wiilka aanu wax cadayn ahaynin oo ku aadan dhimashada wiilkiisa isla markaasina aan wax jawaab ka helin isbitaalka sidaas si darteedna uu malaa waashay dhimashada wiilkiisa xariirka wasaaradda telefishinka Star